السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن أول نكسن داودي الكسر وهذا قد بدأ وركنا ودور كرون أو هل كان أن يدي كسر جيد دون هذه إباء إدمو أحماره أو دجال كه وصو جاري جدها مجال هذا لزاي دون سنة إن أي هل كاس دفاعية ووين كسر مسته وجدها مجال هذا لزاي قحو جن أي ساق وح مركله وديب وقبل لوضي مجال هذا لزاي إذا ما ده إرك توبية أي مانتا مركلة وح أي دقيمة لحال إيك جستين مجال ذا مقالة أرك أهل السنة والجماعة أو كؤيدي يي أمسهم إن كقب قادتي دجالك جرو عيل بنام بحية ووين أو ولي كسي سعونيو دلك السودان دا وديار كسر وادها قد بدأ سيوكوا كله أو فا سن dagaal xoogan ayaa wali waxa uu ka sii soconaya aagga dhisay halkaas oo la arkayay in ciidamada TDF ta ay ku sii gureysay ciidamadii ugu badnaa abid kuwaas oo ay geeso furimaha hore ee dagaalka maalmadii saaka ayaa waxa la arkay ciidamo aad u fara badan kuwaas oo saaran gawaarida uraalka iyo kuwa gaashaaman ee caanka ay ku tahay Itoobiya kuwaas oo inta badan ku sii qulqulayay furinta hore ee dagaalka waliba aagga dhisay iyo Kombolcha magaalada dhisay ayaa saaka waxaa ka bilowday mudaharaadyo aad u xoogan kuwaas oo dadka axmaarada ee halkaas degan ay ku dhawaaqayeen inay ka soo horjeedaan TPLF iyo in dagaalka laga qayb qaato axmaar ayaa dib u abaabushay iyaga oo doonayo in dagaalka dhisay oo san gudaha u soo galin magaalada balse ay iska difaacaan waxa ay saaka soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan kuwaas oo ay sheegeen in hadda tababar loo soo xiray dagaalkana ay qayb ka qaadanayaan balse lama ogo sida ay dagaalka uga qayb qaadan karaan iyadoo loo og yahay in ciidamada TDF ta ay si xawli ah ay ku socdaan dagaalka ka socda aagga dhisay ayaa labadii maalin ee u dambeeyay waliba aan dhahnay isbuuc u dambeeyay aad u sii xoogaystay iyaga oo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhaxayso mid waliba uu sheeganayo in uu gole waaweyn uu ka gaaray magaalada dhisay waxaa saaka ka bilowday qaxoogan kaasi oo dadkii ku sugnaa gudaha magaalada ay iskaga baxayaan iyaga oo aan garanayn halka ay ku waajahan yihiin magaalada dhisay waxaan horay aan ogeyn inay hooy ay waheed qoxooti aad u fara badan kuwaasi oo ka soo qaxay gobolka Wollo qayb ka mid ah oo hooy ay u waheed magaalada dhisay balse hadda dagaalku uu gudaha amaba uu u soo dhawaaday magaalada dhisay taasina ay keentay in dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada iyo waliba kubii hayaanka qaxootinimada ku yimid inay dib uga qaxaan magaalada dhisay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa mar kale ay ka fuliyeen gudaha magaalada Maqale duqeymo kuwaasi oo isxigxigay duqeymahan maanta loo geystay Maqale ayaa waxa ay noqonaysaa duqeymihii lixaad oo loo geystay amaba laga geysto gudaha magaalada Maqale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in khasaare lixaad li halkaasi ay ka jirto iyada oo waliba ay sheegeen in goobo muhiim u ahaa TDF ta in halkaasi ay ku burburiyeen inta badan ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtaan in ay sirdoon ay u dirsadeen gudaha Maqale kuwaasi oo inta badan hagaya goobaha ay diyaaraduhu ay duqeynayaan balse xoogga TDF ta ayaa in badan waxa ay qireen in khasaare lixaad li halkaasi uu ka soo gaaray dadka shacabka balse wax khasaare ah ilaa hadda uusan soo gaarin dhanka ciidankooda maalmadii shalay ayay ahayd markii ciidamada dalka Itoobiya ay sheegeen in ay burburiyeen warshad taasi oo lagu hagaajinayo hubka noocyada kala duwan iyo waliba dariiska ay xirtaan ciidamada dalka Itoobiya kooda militariga balse TDF arrimahaasi eedeymaha loo soo jeediyay inta badani waa ay iska diiday taasi oo ku tusinayso in TDF aysan ogoleen in khasaaraha loo geysto xageeda waxa habeenimada xalay baraha bulshada aad u faafay muuqaalo kuwaasi oo ku tusinayo in TDF ay soo qabqabtay ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya iyaga oo ku sheegay in ciidamadani ay ku soo qabqabteen ama ay soo dhiibeen dagaalkii ka socday aagga dhisay
inta badan dagaalada ka socda dalka Itoobiya waliba waqooyigiisa ayay TDF tu waxa ay soo bandhigtay mar waliba ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo ah militariga dalka Itoobiya ayna ku sheegto inay isku soo dhiibeen ciidamada hadda la qabqabtay ayaa inta badan waxa ay u badnaayeen oromo waliba kuwaasi oo ahaa ciidamadii dhawaan tababarada loo soo xiray ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaan istaraatiiji ah kaasi oo ku yaalo gobolka Canfarta waxaana lagu magacaabaa deegaankaasi Wama inta badan sagana dagaal xoogan ayaa dhanka Canfarta ka socdo walow dagaalka hadda uu u jiro 38 km dhanka waa deegaanka Canfarta iyadoo oo waliba caasimada lafteeda uu ku soo dhow yahay magaalada uu 38 km dagaalka uu u jira maanta ayaa waxaa la yiraahdaa magaceeda Baati waxayna xigtaa dhanka Axmarada balse maamulka Canfarta oo arrimahani ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in sheegashada TPLF ay sheeganeyso in goobo muhiim ah ay kala wareegtay dhulka Canfarta in aysan waxba aysan ka jirin ilaa iyo haddana ciidamadooda ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay horeyna ay ugu sugnaayeen inta badan dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaan fari ka qodneen labada dhinac ee dirut ee ka dhexeyso ayaa inta badani waxa ay kala sheegtaan guulo aad u waaweyn balse sida xaqiiqada ah lama ogo in kasta oo la arkayo oo ay tahay wax nin kasta uu ogaan karo in TDF ay sameeyayso hormar ah inay dul ballaaran ay la wareegayso hadii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya magaalada Guraceel dhowrkii maalmo u dambeeyay waxaa ka socday dagaalo xoogan kuwaasi oo u dhaxeeyay ururka Ahlus Sunna wal Jamaa iyo waliba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba maamulka galmudugga ururka Ahlus Sunna ayaa qoraal maanta ay soo dhigeen bartooda ayaa waxa ay ku sheegeen amaba ay eedeen dusha ay ka saareen Amisom ayaga oo ku eeday Amisom in ay qayb ay ka tahay dagaalka ka socda gudaha Guraceel waliba ay burburinayso goobaha isbitaalada iyo goobaha danta guud ururka Ahlus Sunna ayaa waxa ay soo dhaweeyeen bayaan shalay galankii dambe ka soo baxay midowga musharaxiinta kaasi oo ay ku sheegay in ay aqbaleen nabadana ay diyaar u yihiin maamulka galmudugna ay ixtiraabsan yihiin balse arrimahani ayaan inta badan ayaa dadka arrimaha siyaasadda adroosa ayaa waxa ay ku sheegeen in laga taag roonaaday hadii aynu aadna dhankaas iyo Suudaan dalka Suudaan maalmadii shalay waxa ka dhacay Afgambi kaasi oo uu la wareegay madaxa militariga Cabdifataax Al-Burhaani balse dad shacab ah ayaa shalay waxa ay bilaabeen mudaharaad aad u weyn kaasi oo ay uga soo horjeedeen militariga dalkaasi la wareegay ilaa iyo 7 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen mudaharaadka ilaa iyo haddana waa uu socdaa daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray halkan aad kala socoteen intaan warkan midkii xukumaad ee baydmo saasi nabad gelyo.